qadiyadda kiiska jenaraal shegow oo gaartay heerkii ugu sareeyey siyaasiyiinta xildhibaanada iyo waxgaradka beesha jariirweyne oo tabasho xooggan ka qaba dowladda xasan sheikh uu hogaamiyo ciidanka u dhashay beesha jariirweyne oo isaga soo baxay furimaha hore ee dagaalka qaar ka tirsan ciidankaas oo lagu dhex arkayo xaafadaha iyo degmooyinka ku yaalla muqdisho villa soomaaliya waa loo baqaa saacadaha ay nagu soo wajahaan haddii xal aysan la imaan kooxda dammuljadiid shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya oo taageero iyo garab istaag xooggan u muujiya beesha jariirweyne xaalka jenaraal shegow oo ku xiran mid ka mid a xabsiyada waaweyn ee ku yaalla muqdisho xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa damul jadiid cadiifad ay ka dhex abuurayaan beesha jariirweyne saameyn ma ku yeelan kartaa wadajirka ummadda soomaaliyeed banaamijkeena ayaan saaxibayaal ku lafaguri doonaa dhinaca kale waxaan isdul taagi doonnaa xogan la xiriira bannaanbaxyo xoogan oo gilgilay gudaha caasimadda soomaaliya ee muqdisho daawade saaxib soo dhowo muuqaalka eela grey o fafi nagu soo biir sabskrib inose jenalk oo fregan baleelka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogaheenna warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna saaxib daawade leegtuwaynomi mana hilmaamin maxaa yeele iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel sara gaarsiinaysa aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay aan ku bilaabay qadiyadda kiiska jenaraal shegow ayaa iminka waxa wa ay gaaraysaa heer aan la xakameyn karin dowladda soomaaliyana waa ku adkaan karaysaa ayy leeyihiin khubrada amniga haddii aysan iminka wax ka qaban arrintan haddii ay dabadheeraato madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya door xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa kale ee damul jadiid ee fadhigooduu yahay muqdisho ayaa weerar xoogan oo si weyn loo abaabulay waxa ay ku qaadeen jenaraal shegow axmed cali oo nawaaxiga kaawagoday xaafaddiisu ay ahayd jenaraalka ayaa lasoo qabtay weliba si bahdil ah ayaa lagu ceebeeyey dadka ku nool caasimada soomaaliya ee muqdisho iyadoo laga soo duubay muuqaal aad u foolxun oo shacabka ku nool dibadaha ay aad ula fajaceen ama ay aad ula yaabeen kiiska jenaraal shegow ayaa haatan waxa uu hadalhayn xooggan ka dhex dhalinaya inta badan shacabka soomaaliyeed meel kastaoo ay joogaan beesha jariirweyne oo uu ka dhashay jenaraal shego axmed cali ayaa arrintan waxay ku tilmaamtay mid markaasi iyada lagu xumeynayo sidoo kalena loogu awood sheeganayo maadaama beeshu ay ka mid tahay beelaha aadka loo liido beelaha kale ee soomaaliyeed markii la eego siyaasiyiinta soomaalida ayaa kiiskan siyaabooyin kala gidisan uga hadlay shacab cariisan oo banaanbaxyo ka dhigay waddooyinka muqdisho una dhashay beesha jarurweyne ayaa waxa ay sheegeen inaysan u baahnayn cadaalad balse keliya ay dalbanayaan in xorriyaddiisa la siiyo jenaraal sheego axmed cali oo ah halka jenaraal oo ay ku dhex la yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sheego axmed cali waxaa jenaraal ka dhigay xasan sheekh maxamuud kal xukunkiisii hore labada kun labaiyo toban ilaa labada kun toddoba iyo tobankii waxa ayna ku imaaday jarraarnimadiisa in beesha jariirweyne xaq ay u lahayd in ay qabato xilka guddoomiyaha baarlabaanka hirshabeelle la duudsiyey sidoo kalena la siiyey beesha gaaljecel arrintaas markii ay dhacday kadib ayaa beesha jariirweyne waxaa lagu qanciyey in la siiyo xil ama in markaasiba loo dalacsiiyo mid ka mida saraakiishooda waxaana shego axmed cali sidaasuu ku noqday jenaraal xildhibaan dalxa oo ka mid ahaa xildhibaanadii ku jiray baarlamaankii kan ka horeeyey ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in uusan aqbali karin waxa dhibaatada ah ee lagula kacay sheego axmed cali waxa uuna tilmaamay in ay tani ka jawaabi doonaan dagaal iyo sidoo kale colaad أي أيوة الصوماليه يجلي كرتها هذي حسن الشيخ محمود يصدقك له جانكي سك لا ايه أي سنرقع غن حلوه كيس كجنرال شجو أحمد علي او كحرا مت كمذا حاس يذا كويل ما قال ده مقدشي الصومالية كيس كشجو أحمد علي وحاكها ليست عضو من كار أمر دق قضم كار الشريف أحمد كأس أو ما ألمه عن الصودافي ama bishii aynu ka soo gudubnay oo dhanba degganaa amaba ku sugnaa hoodka gobolka shabeelaha dhexe tuulooyinka halkaas ku yaalla oo uu u aaday xal wuhelidda beelo walaalo ah oo halkaasi ku dagaalamay oo aanooyin qabiil isugu dilaya sidoo kalena aagag isugu jiray shariif sheekh axmed kiiska sheegow ayaa waxa uu ka soo saaray qoraal waxa uuna tilmaamay inay ku hayso walwel iyo sidoo kale welbaar xooggan waxa uuna sheegay haddii arrintan aan sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabin in ay dhalin karto cadiifad aad u xooggan oo beesha jariirweyne ah waxa uu markaasi shariif sheekh axmed baaq u u diray madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale guudahaan dowladda soomaaliya waxaan aad uga walwalsanahay qadiyadda beesha jariirweyne iyo kiiska jenaraal shegow siday isku dhex galeen ayuu yidhi shariif sheekh axmed jenaraalka dembi wuu geli karaa waa insaan laakiin habka soo xiristiisa uma muuqanin habka fiirsasho leh taas waxay sababtay khatar xooggan iyo inay kixiso cadiifadda beesha oo idil odayaasha iyo waxgaradka beesha jariirweyne oo ila soo xiriiray waxay ii sheegeen inaysan isku imaan karin gaari raaci karin xitaa aroos dhigan karin oo askarta dawladda kala dirayso si faquuq lehna ula dhaqmayaan loona diidan yahay xuquuqdooda aasaasiga ah شريف شيخ أحمد أي قرآن كي سوى حوكسه سو جب جبي عبشة بس جرير وينه ول والحو يقولنا يي يقول لي سي وحين الدعوة وين كتها وذا جرك بلشة الصوماليات وحن يا إن في رجال الله يلان دون عرنتن أي يري مدحيني حيني وراء الصومالي يا شيخ شريف شيخ أحمد أو أي ستة سوى لحريرين وحجرت كي سياسي أنت يا ضياء شبش جرير وينه كان ضل إن أوكه كيس كجنرال شيخ أحمد علي oo iminka gaarhay meeshii ugu saraysay sidoo kalena dowladda soomaaliya ay weli ka aamusan tahay marka laga reebo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcali madaale oo shacabka banaanbaxyada ka dhigaya muqdisho ugu baaqay inay isdejiyaan sheegow haddii uu dembi leeyahayna uu lagu oogi doono dembigiisa oo markaasi laga oofin doono haddii uusan dembi lahaynna lasoo fasixi doono oo la horgeyn doono hay-adaha garsoorka ama cadaaladda ee markaasi fadhigoodu u yahay muqdisho haddaba kiiskan waxaa iminka ka dhalan e kara ayaa la leeyahay wax aad u xun haddii xasan sheikh arrintan uusan sida ugu dhaqsiyaha faraha badan usoo faragelin ciidankii u dhashay beesha jariirweyne ayaa waxay isaga soo baxeen inta badan dhufaysidii ay kaga jireen gobolada dalka oo ay al-shabaab ay kala dagaalamayeen furimo ayey soo faaruujiyeen qaarkood waxaa lagu arkay deegaanada maamul goboleedka hirshabelle waxa ayna wateen baangado iyo sidoo kale qoryo waxa ayna sheegayeen inay dagaalami doonaan haddii aanan dib xuriyadiisa loo siin jenaraal sheego axmed cali oo ku yaalla iminka xabsi la sheegay in lagu hayo dadka dembiyyaasha waaweyn galay halkaasna lagu ciqaabayo wixii ku soo kordha saaxibayaal daawud yaal waan idinla wadaagaynaa wararkeena dambe ayaana ku daawan doontaan داود صاحب سلو مقال كان لغري سيفا في هذه العلاسة وغارتي لا يدامات كان وكو ما دعلينا يا تاني برامش كان كيسا كلا نبدقليو